sarkaalkii halkankii qarmuunaa nala soo galay cabdixakiin jeego oo tiraba ilaa 3 jeer igaa dhaawacay muqaalka horeba ku arkayseen waa askari kamid ah oo geesay si haatumo oo soo bandhigay xogal yaab leh sidoo kalena warbaahinta la wadaagay askar la gudoonsiiyay bilad sharaf maadaama ay ka qayb qaateen halganka dib u xoreynta sidoo kalena ay ahaayeen rag bilaabay haddaba xoga faahfaahsan ayaan kula wadaagi doonaa dhanka kale dagaal maanta laga soo sheegay agooga iyo ciidamada Soomaaliland oo haatan lagu jabiyay dagaalka iyaduna xog ayaan idin kaga hayaa sidoo kale ciidamada dheeraada oo ku weesay si haatumo waatan gaari agal isku hayo iyo beeshe ay ka soo jeedaan dhammaan muqaalkeena ayaan ku falanqayn doonaa surwaada muqaalka siisay gareeyaha diitsaha markii uu horeysay YouTube-ka soo booqato fadlan subscribe do Gambaleel Kana Pro kuma haysan idin aynu ku bilownay askari kamid ah ciidanka SSC Khatumo ayaa waxa uu soo bandhigay xogal yaab leh asagoo sheegay dadkii cadoonka ka bilowday ee ku dhaawacmay haatan ee ka soo boogsaday waa lagu caafiyay inuu gudoonsiinayo bilad sharaf kuwaasi oo lagu soo maamuusay xaflad ka dhacday magaalada Laasaano ee xarunta gobolka Suul haddaba askarigan ayaa waxa uu sheegay inay ahaayeen dadkii cadoonka bilaabay sidoo kale guul weyn ka gaaray in maamulka Soomaaliland laga faramarujiyo magaalada Laasaano iyo waliba sidoo kale in xoogaysay si khaatum ee xaqadirka ay noqdaan kuwo isku filan sidoo kale la midaysan waaldaba askarigan oo bilaa sharaf lagu gudoonsiiyay ayaa waxa markaasi uu hambalyo u diray dhammaan dadka guuleystay ee reer SSC Khatumo isku xoreeyay cadowga maamulka Soomaaliland wuxuuna markaasi u baaqay ciidamada haatan ku sugan jiida hore ee dagaalka inaysan madaxa hoos u laabin oo ay indhaha ka qarsanin maamulka Soomaaliland tacadiyada uu ku geysanayo magaalada Laasaano ee xarunta gobolka Suul iyo inay iska difaacaan oo ay diidanba ugu soo laabanin Laasaanooda haddaba waxaynu ognahay daawaday in kaadoon shacab uu isku bedelay markaasi dagaal beeleedyo hubaysan inuu ka dhacay aagga Laasaanood sidoo kalena ciidanka maamulka Soomaaliland oo muddo gumaaday dadkaasi laga faramarujiyay lagana ceyriyay Laasaanood isagoo guuldaro weyn kala kulmay xoogga uu dagaalka la galay SSC Khatumo SSC ayaa dhammaantood xoog iyo muruqba waxay soo geeyeen dagaalkaasi qaabka ay u gilaysan lahaayeen maamulka kale iyo taliye ee madaxweyne Muuse Biix Cabdi iyo weliba sidoo kale in gobolada SSC Khatumo lagu xoreeyo maamulka Soomaaliland iyo waxa uu shaqeeyay intuba waxay noqonayaan saraakiil siyaasiyiin iyo weliba sidoo kale madax ka tirsaneed maamulka Soomaaliland kana soo jeeda Laasaanood oo markii hore diidana halgankaasi SSC Khatumo iyo dib u xoreyntaasi iyagoo ka cabsi qabay in cagta dhulka la mariyo oo laga awood bato haatan ay isu soo dhiibeen magaalada Laasaanood iyo dadkoodii waxayna xil ka hayaan magaalada Laasaanood iyagoo diidan maamulka Soomaaliland ay shalay taageeriyeen haddaba daawade waa arkaysaa isbeddelka meeshaasi ka jira nin siyaasi ah oo markii hore taageeriyay Soomaaliland mushaar yar oo u soo dhacayna fiisanayay isagoo ka soo horjeestay dadkii oo ka dhashay sidoo kalena la gumaaday in haatan uu isku soo dhiibo dadkiisii maadaama uu arkay halgankan inuu dhab yahay sidoo kalena ciidanka maamulka Soomaaliland waxa uu meesha uu ku heen oo laga guuleystay dagaaladii ugu dambeeyay la galeen xoogaysay si Khatumo haddaba hal maaha oo loo maaha saraakiil fara badan oo ka soo goostay Soomaaliland ayaa waxay isku soo dhiibeen Laasaanood waxayna haatan ku naanoolayaan nabad iyo baraaro halka kuwana ay ku sugan yihiin jiida hore ee dagaalka iyagoo shalay ka dagaalamay dhanka maamulka Soomaaliland haatanna ka dagaalamaya dhanka SSC Khatumo haddaba saraakiishaasi ayaa waxay sheegeen in la khalday sidoo kalena fikir khaldan laga dhaadhacsiiyey maadaama maamulka Soomaaliland uu ku sugan inay yihiin dad kale Laasaanood kuwa argagixisa balse ugu dambeyn ay ogaadeen inay waxa la dagaalamay yihiin dadkoodii ay ka soo jeedeen oo ay ka dhashayn haddaba maxaa ka xanuun badan daawade inaad disho dadkii aad ka soo jeeday oo ilmaadeeraha haydeen ama walaalkaaba ahaa
هذا سراكيش أسيا يا وحي وعذرك كديين فرما هوري دجال لك يا يقو تلسي فربنا أو سمال أنا يلده هاي كلو ريجي سدو كلا جبحو جن جارسيي هذا سراكيش أسي كسو كعي دعو عسي كسو جاري كعذونكي أي بلاوين أي ولي بسدو كلا دجال لك هو قادين ما ملك السمال أنا أيام أنتوا حفلة بلارن وآلو سوما موسي سدو كلا يكسو قيب جلين برشوين تكدغن لاس عنو دادي ونقل لها جراد هادو ونقل لها واس يولي بسيدو كال اسمه دو كودغن هالكاسي السوو صوب بحين قهبكي لوو همبليين لها اسكرتاز كوداو عانتي دي بحرين تاسي يولي بسيدو كال اني قوبجو كهادان بلاد شرف كاسي لو قدون سيي هادو مامول كسومر الان يو حالاق ساري مغلاد لاس عنو دي حرونتا قبل كسول السوو هاتن لسيد دروچينيا ماني بماني كسي دنبيو waxaan soo gaaray mar walba jab aad u hoogan maadaama hoggaaminta si khaatumo ay difaac kaga jiraan ciidanka maamulka Soomaaliland sidoo kale waxaa naga soo gaaray agoog in maanta wari uu halkaas ka socdo dagaal hoogan oo u dhaxeeya ciidanka maamulka Soomaaliland iyo kuwa si khaatumo dagaaladu ayaa maalmihii ugu dambeeyay halkaas ka socday waxaana la istaafsanayay hubkan oo is kala duwan iyadoo labada dhinacba ay kala sheeganeen guul ay ka gaareen dagaalkaasi balse ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka maanta dib u wadaay halkaasii maamulka Soomaaliland oo warbaahinta maamulka la taagan yahay inuu ka guuleystay hoggaanka xaq u dirirka SSC khatumo dhankooda iyaguna SSC ayaa waxa ay beeniyaan hadalada ka soo yeeray maamulka Soomaaliland iyo guusha maamulka ka sheegto iyo waliba sidoo kale argeysada oo ku tilmaamay inay joogan magaalada Laasanood oo ay sheegeen inaysan waxba ka jirin dadkii lahaa Laasanood ay u dagaalamayaan gooni goosad iyo Soomaaliland wax la dhana aysan ka shaqeynayn Laasanood dib dambane ee gacanta maamulka Soomaaliland ugu soo laabaneen hadaba xaaladu irka ay maraysa oo wali waxa ay sayay labadaas ciidan waxayna isku hor fariyaan agoog dagaaladu way socdaan lamaan uga halkay ku dambeyn doonto xiisadaasi dhanka kale warar kale doonaya kasoo baxaya in maanta ciidamada dheeraha la geeyay agoog kuwaas oo garab siinaya hoggaanka xaq u dirirka SSC ahaatan ku sugan furimaha hore ee dagaalka hadaba ciidamadan oo kasoo jeeda beelaha kala duwan ee daarood ayaa waxay si toos ah u biiriyaan dagaalada haatan ka socda agoog iyo muddooyinka ugu dambeeyay tobar ku qaadanayay magaalada Laasanood iyo magaalooyinka hoostaga intuba ciidamadan oo u soo dhamaaday tobarkooda iyo qalabkooda haatanna ku wajahan furmaha hore ee dagaalka ayaa waxa la doonayaa inay garab siiyaan kuwa hore ee fiidii hore ku sugan iyagoo markaas ka qayb qaadanaya halkeenka dib u xireynta garabna siinaya ciidamadaasi adweysaysi ayaa haatan waxa ay leysaa gurmada u ballaaran iyadoo markaasi loo ogol yahay inay adkeeyaan difaaca iyo sidoo kale in lagu guuleysto ciidanka maamulka Soomaaliland. Wadaadayaal muqaalkan intaas ayuu ku egyahay muqaalkan muqaal xiga intaan ku midoono sidaas inoo galiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wa barakaatuh.